doorasho la isku haysta waxaad maqlaysay Jubaland oo leh doorashadu ma rabtaa laydi ma dhacayso waxaan rabaa inaan idiin xaqiijiyo Jubaland waxay u faran u dhuuban tahay inay doorasho wadanka ka dhacdo xasiloonida siyaasadeed ee Soomaaliya iyo meesha ay marayso waxaa asal u ah isbeddelka siyaasadda ee dhacaya waxaa asal u ah afartii bilood inay doorasho dhacdo oo ciddii calafkeedu uu siiyo uu qaato waxaa asal u ah dadku waxay ku heshiiyeen inay meel mariyaan taasaanan diyaarinay waxaan u malaynayaa saaxiibaday baa ka hadlay maanta khilaafka la isu hayaa waxa uu yahay war waxaan idhi waddanku doorashada Jubaland gobollay ka tirsanayd maanta gobol dhan yaa Malaysia la soo ururiyey intii gacanta loo geliyey yaa maamulkii dowladda iyo ciidankii iyo dhowr iyo toban sano dadkii dagaalka ku jiray intii laga soo bixiyey yaa waxaa la qoladaan maamulaysa oo maxay maamulaysa doorashada soo socota inay wax ka qabato kuraasta taalaan u qaadan waxa ayaa aqbalay waxaad ogtihiin wadada gaariga doolow ka baxa ee luuq u socda 7-8 km isagoo qofna la socon dhibuu socon jiray iska daa balad xaawo iyo doolo iyo ceel waaqiya saasaa lagu kala soconaya maantana waxay gaadhay iyadoo weligood sabab canshuur ka qaadin inay irid walba ka qaadaan oo loo fududeynayo isleedahay ciidanka dowladdu ay leedahay kii ay xuduudka ilaalinayaan ayyiin kuwa iyo dadka dhibaatada u geysanaya mushkiladda Soomaaliya waanu wada hadalnay waxaana waraan isu tanaasulo oo mujtamac Soomaaliyeed baana fiirinayo oo hooyo agoon leeyahayna fiirinaysa oo oday indhala baana fiirinaya oo mid gablanaana fiirinaya intaas cudur baa jirtee dalkaani siduu ku badbaadi lahaa ka shaqeyno taasaa keentay inaan intaan xamar raysu u nimaado intii oo shir galo la isu tanaasulo oo la gaadho waxaa naga dhexeeya qaban inaan ka wada shaqeyno madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka waxay ku heshiiyeen in wadanka doorashada ay dhacdo xilligeedii ku dhacdo waxaan idhi war gobolka gedo Jubaland baa ka tirsan heshiis baan gaadhnay waxaan doonaynaa gobolka gedo in gacanta Jubaland lagu soo celiyo maanta gubernatoro laga bilaabo ilaa intii guddoomiyeyaasha ahaa hal mid oo ka jooga madaxa maalin walbana waxaad arkaysaa warqad la leeyahay gobolka gedo ay ka soo baxday waa la qorayo wax lagu sameynayo waxaa kaaga daran haddii calaamada la toosinayo waxa ma ahaateen calaamadii lafteeda la qalloocinaya iyo calaamadii war waxaan rabnaa inaan soomaali u sheegno inaanu nahay soomaali horgalkeedii sababtoo ah maanta annaga Jubaland aan soomaali ah sababtoo soomaali baanu kulmina waxaan rabnaa inaan u hoseenno doorasho xalaal iyo xora waxaan rabnaa mid lagu qanco ninka hadda musharaxa iyo ka madaxweynaha hadda fadhiya ka kulligood inay meesha wada galaan waxaan rabnaa ninka madaxweynaha inuu noqdo musharax laakiin brosesska dhexdiisa uu ka dhaco waxaan rabnaa Jubaland inay la sinaato dowlad goboleedyada kale waxaan soomaali rabaa inaan u gudbiyo ku idhaahdo soomaaliyey waxaan rabnaa inaad xakam loo noqotaan ood gartayada qaadaan waa inay gelmi doorashadeeda qabsato labada meelood oo Puntland labada meelood ay qabsato oo Hirshabelle qabsato oo Koonfur Galbeed ay qabsato oo Jubaland la yiraahdo idinku ma qabsan kartaan annaga idin qabanayna sharciga qoray yaa xakam ka noqonaya arinta waxgaradka bulshada Soomaaliyeed siyaasiga Soomaaliyeed iyo qof kastoo caqli u leh u deynaya inay gartaa xukuman qof kasta oo Soomaaliya oo caqli leh waa rabaa inuu jawaabteeda bixiyo saaxiibaday waxaan leeyahay inaad doorasho la qaban tiraahdaan nin walba oo labadiisii meelood banaysto Jubaland la yiraahdo idinku ma qabsanaysaan hala idin qabto haddana garbaari ku qaban karayna Kismaayo sabab aan ugu qabtaa ma jirto waa isugu keenay haddii kale halkan aan ku wada qabanayaa kulligood masalada xukunkeeda waxaan u deynayaa Soomaali bal Jubaland waxay galabsatay iyo waxay dadka kale kaga duwan tahay inay sheegaan iyo
waxaan inta raacinaya umada Soomaaliyeed war alaad waan ka soo daalay abaabul qabiil waan ka soo daalay aflagaade iyo media wax la isumar iyo shabaab ay loogu filan waxa maalmahan dib u soo noqotay shabaabka waxay sameeyaan wax la yiraahdo takfiir bil maslaha qofkii iyaga ka hor imaada waa burtid in la dilana waa waajib dhiiggiisuna u bannaanyahay maalmahan waxaad moodaa warkaasi inuu ku soo noqnoqonayo caasimada muqdisho iyo saxaafadeeda ood maqlaysaa nin weyn oo taagan oo leh hebel waa in la dilo waa murtad diintii buu ka baxay war diintu waa tee shabaab baanu isku laynay war diinta ma idinkaa leh hadday noqoto nin waliba ninku la culloobo waa gaal oo waa murtad oo kuway murtadiinta shabaabka ku sheegayaan iyagu ahaada murtadiin a iyo b u kala baxayaan soo dhibaato ma ilaa shabaabka kulli waxaan oo dhan murtad bay u yihiin annagii waa murtad a iyo b isu kala bixinayna miya axmed madooba hadduu yidhaahdo war dowladnimadu sidan ma aha war reer jubbaland waxay xaq u leeyihin inay isdoortaan war waxaan rabnaa garbaare iyo kismaayo waa isku mid mid walba stateki inuu qabto maamuladii loo gacmarnayo gobolka gada gacanta lagu soo celiyo haddee takfiir baa horay shabaab baa igu xukumay dhexdooda waa murtado barnaamijka dhagigu ka hor yimid qoladan xamar doorashadii saa muxuuda neba ka hor yimido waa murtad kale maya iyago hadday riddadii siyaasad noqoto halkaa gaadho waa nasiib dar meel looga wareegana malah waxay ila tahay ma rabo inaan kusii dheeraado laakiin reer jubbaland waa mid ka gobol garas jooga iyo ka raasgaanbooli joogana xildhibaanada matalana hal mar bay u codaynayaan doorashadana mid isteedyada kale la mid ay ku leeyihin oo tagaroowa lagu qabanayo dhusamareer lagu qabanayo tajawaar lagu qabanayo tabaynabo kama duwan waxaan kula dardaarmayaa dowladda soomaaliya inay ilaaliso waddankani ma aha waddan fiiriyo waxbaan idiin sheegaya dowladda maraykanku dhowr boqol oo sanay jirtay taraam intaa aragtay baa haddaa isla riijinayaa laakiin maxaa hagaya waxaa hagaya waxay tahay sharci iyo dastuur iyo qaanuun iyo hay-ado dowladeed iyo wax soo jireen oo muddo intaa la eg soo jeeda innaga maxaana kala hagaya afar sanaba ayaa allaha wax ku dhoodhoobaynaa teeramka xasiga baa ugu horreysay dowlad ku meel gaara in laga baxo waxaan ku dhaqanayna o dhan waxay tahay war inuu isbeddelku si uu dhaco degan oo isbeddelka siyaasaddu uu sidiisa ku yimaado oo ninkii calafku helaa uu qaato waa wax weyn oo laynaga helay haddaan taa diidno hay-adaha dastuurkeen u noqonayna odayaashii qabiilkee noqonayaan nin wale waa reebel iyo reebel laamaha amniga wax fulinayaana waa qorigii akeega ahaa mooryaanku wootay dan awey dowladnimadu markaa ha ku ciyaarina dhuxul dabaad ku ciyaaraysaan ha ku ciyaarina waxaydaan garanaynin baad ku ciyaaraysaan ha ku ciyaarina meelaydaan horey usoo joogin baad maanta ku ina dilaacsateen gurigaad ku jirtaan ee askariga ami sooma furiisa u hayo ee jidadka uu kontaroolka tahay albaabka uu furaya eed garan weydeen inaad dhistaan ciidan soomaaliyeed oo kala wareega oo isagu qabta maamulkii oo la wareega ciidankii iyo amnigii ood isaga aamintaan yaa maanta waxaad doonaysaa inaad dhuxushaa dabkaa ku ciyaartaan aad boodboodsiisaan waxaan leeyahay soomaaliya ha isu timaado wargogo labadeed ha isugu timaado war ha tashato war xalka ay leedahay masiirkeeda ha ku tashato war doorashadu siday u dhici jirtay ha u dhacdo war soomaaliya iyo xagka midinkaan looyo jubbaland sumad gaara hadday leedahay isteedyada kale kala duwan tahay mujtamaca soomaaliyeed arrintaa ha soo cadeeyo haddii kale soomaali meel ha wada marto oo ninka kursiga ku fadhiyaay yuuna noqonin kursigu miduu isagu siduu doona yeelaya dadka ula sinaa waxaa shalay jiray waxaa laga yaabaa in dadka qaarkood ay isla axmedooda isaguba doorashu boobay oo jubbaland yaa la tartamaya iyo sidan uu yidhi iyo dad buu u diiday waan arkaya maalin labeed qolo nood qodob noocaasa soo qoraysay doorasho furan baan dhignay oo bannaan baan dhignay waxa maanta la samaynaya la samaynayay waxa isteydada kale la soo mariyana waa la marinaya
سفير عالم كانت اللي كانوا حلو الأردو نكي العك قاتاته إذا ما يدول هذا الشيء أنا أنت رصاد لي حوج لي مادي هجم الحوال بيسوي أنت كنت ارتبي سيا أنت دع سر سو دع الوالد يقعد كان بينكم حنا وضدك وحنا الله قوانا يا بين له شيء دولة هبل شو حسين رأي تكر شهدان يهبل بكرة ينال مال بكون يجي وران قرن وحن شر صابر هيدات كان الدبها لو يان لو علي لو حي صابر ولديك لا يا عشان دقك هي قبلها يا لا لا يرد سياسيته اسكت يا مجتمع عين لو عي الدنيا او واحد كبح يا الله شاء تعسانا بيتشوف الان aan ku soo noqono dadaalkii shalay ee ku jiray amnigeena aan ku shaqeynay waxaan rabaa inaan in badal ka shaqeeyo hadda